martibaa la inoo yahay hase yeeshee hadallaa ka yeeryeeray oo dee kolleyba qoori meel ay isugu timaado wuxuu waa ka soo duulayaa wax inageena khuseeyi iyo wax kolleyba dee raggu hadduu meesha joogo hadal ka yeero makhraatina uu ka yahay hadduu wax ka waran waayo waxaa la yidhahdaa labada dhagoodba laga jaraa insha allahu tacaala laba maamul oo innagu aynaan ka tirsanayn yaa meesha hadalla iska yidhi martina waa laynoo yahay nin baa waxaa la yidhi soodahdii yuu wuxuu arkay isagoo iyagoo islaantii aada ugu diraysa waana xishoonaya wuxuu yidhi soodahdii ku oran maaye haddaan ku oran lahaa bal aan adiga ahaan reer kuma qabo maamulo waxaanu idin leenahay dhib aan idinka ahayn horta ma qabno saaxiibka inaad eerkay saleebaan yuusuf cali koorana waxau leenahay talada dadka iyaga cidna marti uga noqon mayno nalaguna bajin maayo waa siyaasad waa allaalay wixii saameynaya dhaqanka yaga dhaqan dhaqaalaha yaga nabadda yaga horumarka yaga masiirka dadka yaga cidna marti iyo magan uga noqon mayno waanu ka hadlaynaa si aan qarsoonayn baanu uga hadlaynaa cod dheer baanu uga hadlaynaa ka noqon mayno gabdhihii carays ciise kaarshe gadaashooda ahay ka oran jiray aan kaftanka